بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحن كسو قدبنينا عشر كي كنتن إيا السقالات فهم كسيرة النبي عليه الصلاة والسلام وحن عشر كي قدن بيغسو هذا الني dagaalkii Khaybara markii dhufayskii ugu horeeyay ee Xisnu Naacim leeyahay oo Yahoodu ay lahayd Muslimiintu ay furteen. Halkan waxaan uga hadli doonaa casharkeena ka bilaabi doonaa furashadii dhufayskii labaad ee Yahoodu ay lahaayeen Khaybara ee la dhigi jiray Xisnu Sa'ad bin Mu'ad, ninkii Sa'ad bin Mu'ad la yiraah uu lahaa. Wuxuu ahaa dhufayska labaad ee ugu adag dhufaysyada Yahuuddu ay halkaas ay ku lahaayeen markii laga soo tagay Xisnu Naacim. Muslimiintuna waa ay weerareen dhufayskaas, laakiin markan ciidamka waxaa hoggaaminayay Al-Xabaab bin Mundhir, asxaabiga la dhihi jiray Ansaariga ahaa. Saddex maalmood ayaa la go'doomiyey. Maalinkii saddexaad ayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyey duco gaar ku ah dhufayskan. Markaas ayaa xadiidkii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtu markay nabiga u yimaadeen ayaa waxa oo yiraahdeen laqad jahidna wamaa biaydina min shay, qoladii rag reer bani saham ka mid ah oo dadkii aslam ah, yacni qabiilka leeda aslam ah ayaa nabiga u yimid. Markaas waxay rasuulka ilaahayow waa dhibtoonay, gacmaheena waxba kuma harin, dagaalkeena waa socda. Markaasaa nabigu wuxuu yiri اللهم إنك قد عرفت حالهم وأن ليست بهم قوة وأن ليس بيدي شيء أعطيتهم وأن ليس شيء بيدي شيء أعطيهم أو أما أعطيهم إياه، فافتح عليهم أعظم حصونها عنهم غناء وأكثرها طعاما وودكا. إلهي وحد أكته حالكود رجع أصحابته لباتي سنوباهن awood inaysan hayna waa ogtahay ilaahay ay iimaan ku dagaalamayaan, wax aan siiyana gacantayda inaysan ku jirin ilaahay waa ogtahay. Ilaahay u fur dhufaysyada kan ugu qaniimada badan oo hantida ay ka helayaan, iyo kan ugu cuntada badan iyo wadagu waxaa markaas subagii iyo waxyaalahay la isticmaalaya markaas, iyo xayrti iyo oo maaragtay cuntadii lagu iidaamanayay maadaama dagaal lagu jiro cuntadii yaabiska ahayd kaliya la cunayo. ilaahay oo kan ugu subaga iyo dufanka badan ee wax lagu iidaamanayo oo iidaanka ay ka helayaan ilaahay u fur, ayuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Markaas maalinkaas ayaa asxaabtii ku kalaheen ilaahayna wuu u furay xisnigii la dhihi jiray Xisnu Sa'ad bin Mu'ad. Asaga ayaana waxaa la yiray uguna cunto badnaa, uguna wadag iyo subag badnaa Khaybara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu muslimiinta ogeysiiyey ducadan ka bacdi inay dhufayskan weeraraan ayaa qabiilkii Banu Aslam la dhihi jiray waxay ahaayeen dadka ugu horeeya dagaalka isu soo bixitaanka iyo macnaha mubaarasadana waxa weeye mubaaraso culus ayaa dhacday amaama hadal xisn dhufayskaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaas ilaahay wuu u furay muslimiinta intaysa qoraxdu aysan dhicin, waxayna ka helen halkaas qalabkii dagaalka loo adeegsan jiray oo hoobiyaasha camal ahaa iyo dabaabaadka ahaa manjaniiq ba halka la dhihi jiray dhowr xabo waaweyn ayay ka helen. Gaajadan daran darteed oo asxaabta meeshaas ku heshay markay dhufayskan furteen ayaa rag muslimiinta ka mida waxay sameeyeen, waxay gowraceen dameeradii caadiga inta gowracen ayay dabka saarteen. Marka xukumkooda ma aysan ogeyn, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegay dabka waxa karsamaya inuu hilib dameer yahay. Markaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu manhiyey oo yiri hilibka dameeraha ahliga ah. Dameerka waxaa jira mid leera dameer farow oo ugaarta ah, iyo mid dameer leera dameer ahliyo oo dadka kan ay rartaan oo dameerka caadiga. Kan dameerka ahliga leeraahdo oo dadka weheshado la joogo la raro karo, kaas waa xaaraan, hilibkiisu lamana qalo karo. Laakiin dameerka leera dameer waxshigo oo dameer farowga leeraahdo oo ugaarta ka mid a waa xalaal kaas. Maxaa iskumana ka shaqana iskuma leh dameer farow ayaa leeraha. Taas marka sidaas ayaa xukunkaas ayaa dhacay oo dameerihii hilibkooda la xarimay.
كبعدي وحا كحيقي لفايسكي لديه جيري قلعة الزبير فرشاديسي مركي ان قلعة حسن الناعمي حسن الصعب مركي اللي صافرتي يهودي وايسو قورين وحا يسكو قطاقين لفايسكي ماشي لران نطا لفايسي ده قدن بي هلكاس اي اد او قلان وحو نكويا لمال بور مدحي ده او ان لقالي كرين وفردنا ايسو كوري كرين dadkuna aysan tagi karin ah oo qatar ah meeshaas ayay galeen markaas ayay halkaas ka soo dagaalamayeen saddex maalmood ah nabiga go'doomiye calayhi salaatu wa salaam markaas ayaa nin yahooda kamid ah nabiga intoo yimid wuxuu ku yiri abul qasimow hadii aad bil meeshan ku nagaatid xataa uma aaba yeelayaan nimankaasi maxay la biyay halkaas ku haystaan aan ila oo dhulka hoostiisa uga burqaray ayay haystaan waxa way habeenkii ayay inta baxaan ka soo cabaan marka ka bacdina qalcadooda ay u soo laabtaan meeshaas ay isku difaacayaan marka wuxuu yiri ila aad ka hadad biyahaas ka jirtid waa ay ku soo baxayaan hadii kale meeshaas ay ku jirayaan u yiri nabii kaleeyhi salaatu wasalaam biyaha ayuu ka jiray markaas ayuu u soo baxeen dagaal culus la soo baxeen maadaa biyah ka go'een ila dhowr nin oo muslimiinta ay dhinteen ayagana 10 ay ka dhimatay markaas ayaa islaamku meeshaas isku majiiro rasuulka kaleeyhi salaatu wasalaam oo furtay qalcada la dhihi jiray qalcatu zubayr waana saddexdii dhufays oo meesha nata leera ku yaalay kii ugu dambeeyay waxaa soo haray labadii dhufays oo meesha shaqi leera ku yaalay oo ah qalcatu ubay iyo qalcatu nizar xisnu nizar labadaas ayaa dhufaysyadii waaweyna oo khatarta ka haray nabigu calayhi salaatu wasalaam markii qalcatu zubayr uu furtay kabacdii yahuuddu waxay u carareen qalcatu ubay halkaas ayayna galeen muslimiintuna waa ay go'doomiyeen yahuuduna meeshaas geesinimo badan ayay muujiyeen oo ilaa rag badan uu uga leeday rag maaragtay geesiyaal badan oo yahuudi ka mid a ayaana soo baxay laakiin waa la dilay geesiyaashaas oo dhan raggi soo baxay geesiyaal kasii geesisan oo muuminiinta ah ayaa dilay waxaa ka mid ahaa markii hore ninkii soo baxay waa uu dhintay kii labaad oo soo baxay oo geesiyadooda ka mid ahaa waxaa dilay asxaabigii mashhuurka ahaa abuudujaana simak bin kharasha la dhihi jiray allah ka raali noqdo ee cimaamada guduudan madaxa inta ku xirta shaafeertami jiray markii uu dagaalka galayo markii uu abuudujaana ninkii soo baxo ayaa ka mid ahaa dilana kabacdi wuxuu ku degdegay weerarkii uu weerarayay qalcadoodiiuba isku majiiraba kabacdina ciidankii islaamku waa ay isku majiireen dagaal culus oo halkaas ka dhacay kabacdina yahuudi waa ay ka carareen qalcadaas waa ka kala siisiibteen waa baxsadeen marka waxay u carareen xisnu nizar kii la dhihi jiray ugu dambeeyey dhufaysyadooda kaas ayay u carareen waa shantii dhufays oo waaweynaa kii ugu dambeeyey kaas markii ay u carareen kaas wuxuu midka ugu qatarsan oo ugu adaga la yidhaahdaa yahuudda oo ay aaminsanaayeen sida xaqiiqda inaa muslimiintu kaas aysan soo geli dooninba aysan awood u lahayn inay soo galaan marka yahuuddu meeshaas markay isku aruursadeen xisnu nizar waxay xataa sameeyeen ilmahoodii iyo naagahoodii meesha way soo gashadeen awal dhufaysyada kale ilmaha iyo naagaha way ka bixi jireen oo waxay is dhihi jireen haddii muslimiintu idin jabiyaan waxa weeye yaan ilmaha iyo naagaha wax gaarin laakiin tan ilaa boqolkiiba boqol wax u dhow ayay waxay aaminsanaen inaan muslimiintuba soo geli karin markaasay islaamihii iyo caruurtii meeshooda u daysteen intaan ka bacdi muslimiintu waa go'doomiyeen dhufayskan la yidhaahdo xusnu nazar cadaadis badan ayaa la saaray meel wuxuuna ku yaalay sare ee buur ah oo aan cidna geli karin laakiin yahuudda laftigoodu kuma aysan dhiiran inay meeshaas inta ka soo baxaan ay muslimiinta la dagaalamaan laakiin muslimiinta waa ay iska caabinayeenoo hadba warmo iyo fallaaro iyo dhagax ayay ku soo tuurayeen markii dhufayskaas in la furto ay ku adkaatay muslimiinta maadaama meel sare uu ku yaalo ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in lagu rido bahalladii hoobiyaasha loo yaqaanay markaas oo manjaniiq yacnii manjaniiq waa bahallo waaweyn oo markaas la isku adeegsan jiray sida hoobiyaasha markaas ayaa muslimiintu dhowr xabo ayay ku rideen markii hoobiyaashaas camal lagu ridana khalal ayaa wuxuu gaaray iyo nusqaan yacnii dhaawac culus ayaa wuxuu gaaray derbigii dhufayskaas muslimiintuna waa ay isku majiireen dagaal culus ayaa meeshaas ka dhacay ilaa yahuuddii ay jab xun meeshaas uu ku gaaray kabacdi yahuuddu awal dhufaysyadii hore waa ay ka bixi jireen dhuudhuumasha uga bixi jireen laakiin kan si cad ayay uga carareen
إلى أي كعرين إسلامي هودي يعرف تودي أي ماشى وقع عرين كبعد لفايس كان مركي لفرتي أو حسن النزار مركي يهود دلقة فرتي كبعد يهود وحا شنتي لفايس أو قوينات صدحنا أي كتالي ماشى لرهد النطاة صدحنا أي كتالي الشق ولقى فرتبه وحا هراي كلية صدح لفايس أو يرير لكن مركي لقى فرتي صدح دان شنتان لفايس ووين مركي لفرتي كبعد يهود وحي آمنين إن آن أود دنب أو دقال أي سأو هارين قيبتي لباد مركة أو مارك تاي قابك أو لعضي صدح لفايس أو دنب يهودي أي سيرهدين وكوبت بادي كرتان أيان كشاك هيدونا مركي شنتي لفايس أو هارا يهودي أي كسو وريك تاي أي وحي اسكوكو تاقين لفايس كلا ديه جيري القموس أو صدح دي يريار أو دنب كم بدها وحنا اسكالها ويلشي أبو الحقيق ننكي لديه جري أهربان النظير أن سيدوك لوحا هراي حسن الوطيحي السلالم وحا ماشا اسكوكو يمد دادكي سواجبي وماليه هرؤدن كسواجبي يهودي ودن أيا ماشا اسكو يمد مركا لفايسيادان مدقالا لغو فرطي مسيح الشيس مدامي شنتي لفايسوار يهودي كسواجبين كوان ما وحا دقالا لغو فرطي مسيح يهودي وإسليبين ولماذا أهل سيركو وإسكو خلافان أن ابن إسحاق وكلا وحو ورينيا كتاب كيس سيراد وكو ورينيا إن دقال عونس وكاد عاي حسن غالير حسن القموس لفايس كاس دقال عونس وكاد عاي أيو شاقيا وكبعد المركي دقال عونس كاد عاي كبعد أي إسي سور ديبين أيو شاقيا لكن إمام الواقدي أساق وحو لاي هاي لفايس كا لفايس كيدا صدح دا داتكو دي وحي يعني سي مفاوضة يوض هذا أي اسكو سو ديبان واحد دقالي هنا مدعين أي ليهين صدح دبا مارك علاية كل حال اسكو سو دودوبة نمان كان ماركي لقو دومي أو أي أغادين إن هلاك وحا أهين أو سهارين أي اسكو سو ديبان رسولك عليه الصلاة والسلام كبعد النبو ماركو انتاسك سو جيستي عليه الصلاة والسلام واحد دعاي وض هذا الكي وض هذا الله السيدان أدعين وقابكي وده هذا الكل الله سبحانه نبي عليه الصلاة والسلام وحو فرين أدري ابن أبي الحقيق ننكي أبو الرافع اللي جري أبو الحقيق اللي جري ولشي سي أيوم متكم إذا فرين أدري ما معنى ابن أبي الحقيق على رسول كفرين أدري ولا يهي وانكو إمانا ياسي أنكو له الله نبي عليه الصلاة والسلام وأوكي علي انتو يمدير ليق هلا بدباديو ياندقال دم بسيدي عن annagaan raggeena dagaalyahanka meesha ku jira yana ka lahayn aan wixii oo maaragtay ciyaal iyo naagaha waba ka tageyna hooyir iyo khaybara inay ka baxayaan oo iskaga tagayaan iyo dhulkeeda maaragtay balan ayaan sameynayaa hooyiri nabiga kalee salaatu wa salaam macna caruurteena iyo marasteena waan la baxayna aan waxaan ka tageyna xoolaha iyo hantida iyo dhulka khaybara waa iska tageyna hooyir hatta dhahab iyo fido iyo wixii baasha ku yaala hubki iyo dhamaan waa iska tageyna kaliya marka laga reebo dharkaas aan xiranahay nabigu kalee salaatu wa salaam wuxuu yiri laakiin ilaahi dhimadiisa iyo dhimada rasuulku waa in ka bari hadii aad shay iga qarisaan oo aan ta hanti qarsataan aad tirahdaan waa waxba wax kasta waa dhigin sidaas ayay ku heshiyeen oo dagaal heshiiskii uu ku dhacay dhufaysiid iyo dhanna nabiga kalee salaatu wa salaam ayay ku soo wareejiyeen khaybara furashadeeduna sidaas ayay ku dhamaatay kabacdi ilaa nabigu wuxuu kula heshiyay ilaahay dhimadiisa iyo dhimada rasuulku in ka bari oo dil aad mudanaysan haddaad khayaano samaysan wiilashii abul xuqayq balantii buriyeen oo waxa weey balanta siday u buriyeen waxa ahayd waxa qarsadeen hanti fara badan bahal harag weyn oo maaragtay maal fara badan iyo bilado alaab ay ka buuxaan oo waliba uu leeyahay cadawgii rasuulka Xuyay ibn Ahdab ayay qariyeen oo waagii uu reer Bani Nadir la soo raray uu u soo qaatay meeshaan Khaybara Nabiga kalee salaatu wa salaam nin ayaa u yimid Kinana ibn Rabi' Kinana ar-Rabi' ayaa loola yimid الربيع نكلا رأي وحو أكنا رسولك عليه الصلاة والسلام كنانا مركا النبي عليه الصلاة والسلام نكان كنزيقي ربني نظير أيوه هيست مركا سو
ويدير رسولك عليه الصلاة والسلام سوق كقري وحو يرئي شاق ماشو ياله وكقري وديد مركي وديدي أيوح أتقني يهود كاملة مركز يري إني رأيت كنانة يطيف بهذه الخربة كل غدات أنا وحارك كنانة ننك اللي رمياشاس إنو صباحك استوكو وريقه نبو عليه الصلاة والسلام كنانة أيوح كويري أرأيت إن وجدناه عندك أقتلك أقتلك كورهندان أكتا ذا كهلو ما كدل إياه مركز يري نعم إدل مركز النبو يري عليه الصلاة والسلام ماشا هلا قضاء وهلا قضاي وحانا لغا سو صار كنزيغو دي كايتكو دي غايب كاملة مركز النبو عليه الصلاة والسلام وأمر إنتي صوهر تا إنو الشاغو وأوديدي إنو قطو أيو ديدي وشاغو إنتي صوهر تاي مركز النكاس وحوي والد دي لنكاس مركا على كل حال نكاس والد دلي محايا لأساقا خيانة دا السمايي داتكي ماشاس لسواقف توحا كاملها وقتكاس أو رسول سواقف هاش عليه الصلاة والسلام صفية بنت حيي بن أخطب حيي بن أخطب قبديسي أو صفية هاد كبعد نحاس كرسول كان نغض انته أيال لسواقف تاي وداتكي لسواقف هاش كاملها وحانا قبي مركاس كنانا بن أبي الحقيق نكاليرات أروسي أهد وليب وقت ياس لو أروسي نبقى عليه الصلاة والسلام غنيموين كي مركي أقيبيي يهود لغا صار خيبرا أيا وحي يرهدين معناها انت نبقى غنيمو قيبين كهر نبقى حدونا يهود إنو ورطا خيبرا كساره مركاسي وحي يره يهود نبقى محمد ونقال لحو أنه ماشان للكان أدوك متقاند أنه هقاجينو أنكشاقين بيرهان أنه كان نغانا ardada barkeed aan ku shaqeyno oo u jiro qaadano inta kale aad in ku qaata shaqala bis aan ka noqono heshiis nabii kaleeyhi salaatu wa salaam heshiiskaas uu la galay in ayaguna bar ay qaataan oo ka shaqeeyaan inta kalena islaamku uu qaato markaas nabii kaleeyhi salaatu wa salaam sidaas uu ku qaybiyay islaamka waxa weey markii khaybara ay furteen ayaa nafba ugu horeeyday iyo hanti iyo dhaqdhaqaaq fiican maxayla intii kale ansaar ayaa la dul saaraa وحوي وحات تصير حديث بخاري إن أو إسلامك فائدة بدن أكهلا خيبرة عبد الله بن عمر وحو يري ما شبعنا حتى فتحنا خيبرة ما أن دركين إلى أن خيبرة كفرناي يا عائشة وحوي خيبرة مركي لفرتي وحي تري وحال وري إن ضدك يرهدن الآن نشبع من التمر حتى ينتمر كدرجينا نبو عليه الصلاة والسلام مركي مدينة وأصول لعبتينا مهاجرين waxay u celiyeen ansar xoolahi ay ka haysteen iyo timirti ay siiyeen maxay lay timir iyo maalba waxay ka helan khaybara inta kadib khaybara furashadeedii kadib waxa dhacay oo qisooyinka dhacay waxa kamid aha nabiga adeerkiis إن أدركيس جعفر بن أبي طالب وددك حبشي آده كمدها أو يمد يسودو كلا أصحابتي لدي جير أشعريين تا ووحوه أبو موسى الأشعري وهو قامل يي إمام أبي الحسن الأشعري عقيدة أهل السنة والجماعة كو أبتر ستانا معناها ننكي قرائها وحا لوغو أبتري معناها ننكي قرائها وكسو جيدو أن قصدان وحايهات نبي عليه الصلاة والسلام وقتي خيبره وفرتي ايا وحنا ورينا يا ابو موسى الاشعري وير مركي ام مقلنا رسولك صلى الله عليه الصلاه والسلام صبحديسا انغو يمن جوغنا ايام بحنا يرى انغو نبي او هاجرينا انغا يا ولالهي يا رغاراي كونتن يا دور او ددك قبيلكيغا كميدا دون ايا راعني دونتي سيده نو ودايبا وحي نغلا دحدو يرى ارض الحبشه مخايا ما جيرن قلبك هغيه مركاس أرض الحبشة أيا نقال بعدو يري مركزان جعفر يا أصحاب تيسي أهلك كلا كلا ناي جعفر بن عبي بن عبي طالب أو سيد علي لدى شيء ونبقى إنا ديركيس عليه الصلاة والسلام مركي أهلك كلا كلا ناي أيا جعفر وحو كو يري نبقى وحونا أمري نبقى فرهن نبقى أن صادر وحونا أمري إنا ماشان كنا نقانو مركا ماشو ديان كلا نقانو يري أنقونا يمنا كان بدو يري إلا ما ركتي aan soo tagnay ka bacdi waagi dambo nabiga amarkiisa aan ku soo tagnay ee aan nabiga u nimid markii khaybara uu furtay wuxuuna nabigu wax naga sii yiri xoolahi qaniimada khaybara
dad kale na nabigu wax kama siino aan ahayn dadkii dagaalka galay markii laga reebo yira anaga oo ragii ardul xabasha ka yimid ah muhaajiriinta aan intaas ka bacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu jacfar bin abi daalib uu yimid nabigu inta la kulmay ayuu dhunkooday labadiisa indhood dhexdooda ayuuna nabigu ka dhunkooday jacfar bin abi daalib maxaa yeelay ninkii wuxuu ahaa shaqada badan qabto islaamintii boqorkii najaashi ka shaqeeyey wuxuuna nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam wallaahi maa adrii biayihimaa afrax bifatxi khaybara am biquduumi jacfar ilaahay baan ku dhaartay ma ogi kan maanta farxadda badan ma jacfar imaashihiisa mase khaybara furashadeeda io farxad badan ma kala garan ayuu yiri allah ka raali noqdo markaas kabacdi waxaa dhacay qisadii dhacday waxaa kamid ah gabadhii safiya oo binti xuyay binu akhtab guurkeedii nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dadkii u qeybiyey haniimadii gabadhaas ninkeedii waa tii uu dhintay kinaana binu abi lxuqeyq oo hadda dhagar iyo khayaano isagaa sameeyey markii xoolihii nabigu uu qeybinayay dadkii iyo dadkii yahuudda laga soo qafaashay ayaa nabigu waxaa u yimid dixya binu khaliifa alkalabi markaas wuxuu yihi rasuulka ilaahayow addoon iga sii dadkan markaasaa nabigu uu wuxuu siiyey safiya bintu xuyay markaas ayaa nin inta u yimid yuri rasuulka ilaahayow safiya waa gabadhii sayida ah oo madax ah oo qurayda iyo reer bani nadiir ee madax utoo aabeed hadda nin madaxu ahaa marka adiga kugu habboon tahay qofkaas maadaama qof sare ay ahayd yaa niyadda laga jabin uu yiri adiga ha kusoo aada xaggaaga markaasuu nabigu inta u yeeray wuxuu yiri mid kale ka qaado ayadii nabiga calayhi salaatu wasalaam dixyuu ku yiri gabar kala qaado marka mid kale ayuu qaatay ayadiina nabigu islaamka usoo bandhigay waana ay islaantay kabacdina nabigu waa uu guursaday waana uu xoreeyey xoreyntii ayuuna nabigu meher uga dhigay calayhi salaatu wasalaam kabacdina waxay xalaalowday intii waddada lagu sii jiro nabigu halkaas ayuu ku aroosay arooskeedana waxaa u diyaariday umu sulaym oo anas hooyadiis ah nabiga calayhi salaatu wasalaam u diyaarisay halkaasaa nabigu kusii arooso saddex habeen uu kula aqalgalay welimadiina nabigu wuxuu ka dhigay cuntadii la dhihi jiray xayska oo timirta ka samaysneed iyo subag iyo waxyaalaha kaleoo sawiiqi canyayuuska ah kabacdi nabigu wuxuu ku arkay wejigeedu nabar yar ku arkay markaasuu yiri nabarkan muxuu yahay markaasa waxay tiri rasuulka ilaahay oo intii aadan noo soo gelin oo noo imaan aanana ogaanay tiri adiga wax warka ah ayaa habeen waxaan arkay tiri bishiyood moodid inay soo dhacday oo ay aniga dhabtayda boodadeyda kusoo kor dhacday wax warana kaamaan aha inay tiri markaasaan qisadaas ninkayga u sheekeeyey markaasuu wejiga iga dharbaaxo yiri ma waxaad tamaninaysaa oo rabtaa boqorkan madiino ku sugan sidaasuu yiri tiri intaas kabacdi waxyaalaha waqtigaas dhacay waxaa kamid ahaa ridii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sumeeyey nabigu khaybaro markii uu furtay kabacdi ayaa gabar leeraa zeynab bintu lxaarith waxay usoo hadiyeysay oo uu ahaad islaantii salaam binu mishkam uu qabay ayay ri la solay hilibkeed usoo hadiyeysay waxayna nabiga weydiisay xibinka uu nabigu aada u jecel yahay markaasaa nabiga lagu yiri dhudhunkuu jecel yaho macnihiisa waxa weye dhudhunku waa ka hor bislaa ogyahay hilibka markaasay dhudhunkii sun kasoo badisay ridi kalena waa ay soo sumaysay si nabigu ugu dhinto calayhi salaatu wasalaam hilibkaa nabiga loo keenay markii uu nabigu afka gashaday oo calaliyey uu nabigu iska tufay intuusa laqin wuxuuna yiri laftaani waxay ii sheegaysaa inay sumaysan tahay kabacdi ayadii loo yeeray gabadhii waa la weydiiyey waa iqiratay inay rida sumayday maxaa kugu keenay ayaa la yiri markaasa waxay tiri waxaan idhi haddii uu boqor yahayna waad ka raaxaysanaysaan ha dhinto haddii uu nebi yahayna waa loo sheegi doonaa waa la ogeysii doonaa marka nabigu waa iska daya calayhi salaatu wasalaam waa iska cafiyey nabiga laakiin waxaa la socday asxaabigii la dhihi jiray bishr bin lbara binu macruur asxaabigaasa isna cad hilaba qaatay waa u cunay laakiin waa ku dhintay gabadha marka in la dilay iyo in kale axad ee kutubta waa isku khilaafaan laakiin sida raajixa nabigu markii hore waa iska cafiyey oo isagu ma qisaasan laakiin markii asxaabigii u dhintay ayaa asxaabigii loo qisaasay dadka marka maalinkaas meeshaas waxaa islaamka waxaa uga dhintay adigu dhowr iyo toban nin ilaa lix iyo toban nin ayaa dagaalkii khaybaro uga dhintay yahuuddana waxaa la yidhaha waxay gaarayeen dadka ka dhintay ilaa sagaashan iyo saddex aduu tirooyin kaloo badanna waa la sheegaa oo islaamka laftigoo ka dhintay laakiin macnaha calaa kulli xaal intaasay ugu dhowdhowaayeen waxaa kaloo jirtay meel la yidhaha fadeg fadeg waxa weeye
markii nabiga calayhi salaatu wasalaam khaybaro uu furtay ayuu wuxuu diray asxaabigii la dhihi jiray muxayisa binu mascuud, wuxuuna u diray yahuuddii deganeed meesha la yiraa fadak si uu islaamka ugu yeero. islaamkii ma aysan aqbalin oo markii horeba kadib dhaceen. markii ay maqleen in khaybaro nabigu furtay ayaa cabsi iyo argagax qulubtooda ku dhacday. markaas ayay sulx ogolaadeen oo rasuulka intaa fariin usoo direen ayay sulx ogolaadeen, waxayna nabiga kula heshiiyeen dhulkii fadak niskiis sidii ahlu khaybar oo kale inay iyaguna ka shaqeeyaan oo qaybtaas ay nabiga siiyaan. nabiguna waa ka aqbalay. fadakna hadda rasuulka qaatay, maxaa yeelay dagaalba kama dhicin oo dhiig kuma daadan, ciidanna looma soo dirin. laakiin nabigu wuxuu qaato naftiisa uma qaadanayn, muslimiintu ku bixinayay. sidoo kale waadil quraa, markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kasoo jeestay waadil quraa khaybaro, markuu kasoo jeestay wuxuu usoo jeestay waadil quraa meesha la yidhaahdo, waxaana joogay meeshaas koox yahuud ah oo waxa weeye ay weliba gurmad ka helay niman kale carab ah. markii oo meeshaas islaamku uu soo aaday ayay meeshaas ay dagaal la soo qaabileen iyo madaafiic inay ku galaan, waxaana meeshaas ku dhintay nin la dhihi jiray Midcam oo addoon rasuulka uu iska lahaa ah. markaas ayaa addoonkaas waxay dadka muslimiinta yidhaaheen hanian lahu biljanna, jannuu galayaa ninkaas. markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maya ilaahay baan ku dhaartay ninkaas naaruu galayaa. oo wuxuu yidhi maradii uu qaatay maalinkii khaybara oo qaniimada uu ka qaatay iyadoon qayb loo siin ayaa naar iyo dab ku noqotay, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. dadkii markii ay maqleen intaas ayaa rag waxay keeneen waxyaala yaryar oo ay markaas qaateen. markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naaray in ku noqon lahayn, qofkii qaata naar ayay ku noqon lahayd. kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diyaariyey ciidankiisa dagaal oo waadil quraa si loo furto, waana uu safay. calankiina wuxuu u dhiibay sacad binu cubaada, calan kalena wuxuu u dhiibay xubaab binu lmundir, calanna wuxuu u dhiibay suhayl binu xunayf, calan kalena wuxuu u dhiibay cabaad binu bishr. wuxuuna nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu yeera islaamka ayuu yiri. islaamkii markii loogu yeerana waa ay diideen. nin ayada ka mid ah ayaa soo baxay, waxaa dilay Zubayr bin Cawaama u baxay, waa u dilay. mid kale soo baxay haddana Zubayr bin Cawaama dilay. mid kale soo baxay haddana Cali bin Abi Talib ayaa u baxoo dilay radiyallahu canhu. ilaa dhowr iyo toban nin, 12 nin ilaa laga dilay. mid kastoo soo baxa markii la dilana islaamka loogu yeelayay. maalinkaas salaada ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam kusoo gashay. markaasuu salaada inta tukiyey ayuu haddana usoo laabanayay suu ilaahay iyo rasuulkiisa inay rumeeyaan ugu yeeray nabigu calayhi salaatu wasalaam, waana uu la dagaalamay ilaa ay galabaystaan. markii maalinkii dambe nabigu calayhi salaatu wasalaam uu usoo kalahay, iyadoo qoraxdii wax yarba aysan soo bixin ayay is dhiibeen. meeshaas qasab ayaa looga furtay, xoolahoodiina islaamka nabigu uu qaybiyey iyo waxay ahaysteen. nabigu calayhi salaatu wasalaam waadil quraa wuxuu ku nagaaday 4 maalmood, wixii meeshaas yaallana asxaabtuu nabigu u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. ardadii iyo geed timirtiina wuxuu uga tegay yahuudda gacantoodii nabigu u daayay oo si ay uga shaqeeyaan oo nis ay ayagu u qaataan, niska kalena ay maaragtay muslimiinta iska leh, macnaha inay ka shaqeeyaan oo nisna qaataan oo ujur ahaan u qaataan, niska kalena islaamku ay yeeshaan. haddana Tayma meel la dhihi jiray yahuud deganeed, markii ay ogaadeen inay isdhiibeen yahuuddii reer Khaybara iyo yahuuddii Fadak iyo kuwii waadil quraa, dhammaan markii ay ogaadeen inay isdhiibeen ayay ayagoon dagaal iyo midna gelin ayaa ayaguna isi soo dhiibeen, oo waxa weeye sulx iyo heshiis ay ogolaadeen. nabiguna waa ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam, maxaayala dhiigdaadintooda waxbadana nabigu kama lahayn calayhi salaatu wasalaam. weliba nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adinkana hawshiin diintiina haysta, jizyana iska bixiya, cid idinku xadgudbaysa iyo cid idan raraysana ma jirto. kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu madiine usoo laabtay, wadadii asoo soo haya ayaa dadku ay waadi kale soo koreen. markay waadigii soo kareen ayay takbiirsadeen oo codkooda kor u qaadeen oo allaahu akbar allaahu akbar laa ilaaha ila allah kor ay u qayliyeen. markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arbicuu anfusakum calaa anfusikum, war naftiina u dhim riya, adinku uma yeeraysaan alla dhagala iyo alla maqan, midna ilaah oo samiic ahoo idin maqlaya qariib ahoo dhow ayaad maaragtay u yeeraysaan. nabigu calayhi salaatu wasalaam
هبين كاس وضد انت وسوهاي وقت الدنب ايو اي ساحدين اصحابتي رسولك عليه الصلاة والسلام مركاسو بلال وحوكيري هبين كنو الالي وصلاة نوكعي سيد بلال اصغو رتيجي سي او تكو تيرسن ايو هرد وغم مركاسا صلاة دي كعدات اصحابتي رسولك قرح دي مركي كلالك دريمان وصوبر ارغي كبعد النبي صوبر ارغو عليه الصلاة والسلام كبعد النبي ماشي انت كدغاغي هي هلكا صلاة دي كو قسي كو غلين aan hadda waxa soo dhana anaga ayaa nalo jideynayo in maaragtay aan sida salaada loo qalay aan ogaano ayaa nalo jideynaya ahkaamta soo dhan casharkii yaani ku saabsanaa khaybara iyo wixii la xiriira intaas ayaan ku soo gaban gabeeyney wasalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.